kuna wareegsan kusoo dhawaada xogaha caalamka ee soo gudbinno taariikhda sida hogdan waxa soo gudbinno wareegga ugu dambeeyay ee ka soo cusboonaaday sheekada ee Israel ee dilka xogiyaha guud ee Hezbollah iyo ilaad waxa lagu ogeeyay ee la shaaciyay ee la xidhiidhay hoggaamiyaha sare ee Hezbollah kuma ayuu Hassan Nasrallah muuse ka bedeli doona wada ee Hezbollah xitaa haddii maamulka Israel ay ku guuleysatay in ay disho iyo waxa Israel ay sabooligeed ku xisaabtamin u diyaar garoobay tirada ee dagaalka Israel iyo ilaa iyo midnimada jimcihii iyo sidoo kale subaxnimada sabtida waxa qiimo xoogan ay ku qaadeen tirada konfereed ee magaalada Beirut iyadoo ciidamada Israel ay sheegeen inay beegsadeen xogiyaha guud ee ururka Hezbollah Hassan Nasrallah waraaga ayaa sheegay in tirada Israel ay qaadeen in ka badan 300 qiimo oo ka dhacay tirada konfereed ee Beirut iyadoo si xoogan maamulka Israel uu beegsaday dhismayaal ku yaala Shawafad Hadad iyo sidoo kale Leyliki ciidanka maamulka Israel ayaa ku andacoonay inay beegsadeen xarumaha ururka Hezbollah oo ay sheegeen inay ku hoos yaalleen dhismayaal la degan yahay dhinaca kale wakaaladda wararka ee Iran ee Tasmin oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa soo xigtay ilo dhinaca amniga oo sheegay in Nasrallah uu ku sugan yahay meel nabdoon waxaa lagu daabacay warbaahinta ee Israelna ay tahay kuwa aan run ahayn muuqaalada iyo sawirada lagu daabacay baraha bulshada ee Lebanon ayaa muujinaya kooxaha gurmadka degdega oo goobtana ku yaacay si ay u damiyaan dab xoogan oo ka kacay gudaha dhismayaasha Israel ee bartilmaameedsatay ee sheegtay inuu ku sugnaa xogiyaha guud ee Hezbollah bool aad weyn ayaa sidoo kale lagu arkay meel ku dhow mid ka mid ah dhismayaasha ee Israel ee beegsatay warrada xoogan ee Israel ee Lebanon ee yimid laba saacadood oo kadib markii Netanyahu uu ka hadlay shirka guud ee qaramada midoobay halkaas oo uu ka difaacay sii wadida dagaalka xasuuqa ee Gaza macna durbadiiba iyada xiisadda gobolka ay kor u kacday markii ay ku dhawaaqday Israel inay disho xogiyaha guud ee Hezbollah Netanyahu ayaa soo gaabiyay booqashadiisa New York dagaalka Israel ee bariga dhexe inuu isu beddelay iskahormaad ballaadhan oo gobolka ayaa ka mid ah mowduucyada ugu waaweyn ee laga sheekaysanayo iyadoo madaxda caalamka ay isugu tageen magaalada New York weerarka dhaliyay khasaaraha ugu badan ee Israel ay sheegtay inay ku bartilmaameedsanaysay xoogiyaha guud ee Hezbollah wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada Xareed Hariik shirarkaasi uga qayb galayay xarunta dhexe ee ururka Hezbollah iyadoo su'aalaha ugu waaweyn ee soo baxay ay tahay waa xilligan ku soo beegay in Israel ay ku guuleysatay dib ay disho xoogiyaha guud ee Hezbollah Hassan Nasrallah oo ay ka badan 3 sanadood ay raadinaysay inay disho ciidamada saraakiisha ku dhow dalka Iran iyo Hezbollah inuu geeriyooday Hassan Nasrallah waxay muujinayaan in aysan suurtagal ahayn in marnaba si dhaqso leh ay u sheegaan dilka xoogiyaha guud ee Hezbollah Hassan Nasrallah xitaa haddii maamulka Israel ay guul u arkayso dilka xoogiyaha guud ee Hezbollah Hassan Nasrallah warbixinadu waxay sheegayaan intaas aysan guul noqon doonin sababtoo iyadoo horeba Israel ay u dishay saraakiil badan oo ka mid ah hogaamiyaasha iska caabinta iyadoo jaritaanka Hezbollah aysan ku xidhnayn Hassan Nasrallah si la mid ah sida jaritaanka ee Hamas aysan ugu xidhnayn dilkii madaxa siyaasadda ee Hamas Ismaciil Haniye oo Israel ay ku dishay Tehran kaas oo xoog ka bedelay iska caabinta Islaamiga ee Hamas kuma ayuu ahaa Hassan Nasrallah Sheikh Hassan Nasrallah oo hogaamiyay ururka ee Shiicada ee Hezbollah ee dalka Lebanon ayaa ka mid ah dadkii sida weyn lagu yaqaano bariga dhexe uguna saameynta badan iyadoo raacsan yihiin oo ay taageersan yihiin malaayiin dad oo ku nool Lebanon, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Iran isagoo u yahay shaqsi si weyn ugu dhow dalka Iran waxaa door muhiim ah oo ka qaatay in Hezbollah loo rogo cudud siyaasadeed iyo cudud ciidan oo maanta ay ku sugan tahay intuu hogaaminayay Nasrallah wuxuu ka caawiyay tababarida degelyahana ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Hamas iyo sidoo kale iska caabinta kale ee Ciraaq iyo Yemen waxaa Hezbollah horumarkeeda uu ka bilaabay milishaad loo aasaasay in la dagaalamaan ciidamada gumaysiga ee qabsaday Lebanon iyadoo ka dhigay cudud military oo xoog badan oo ka xoog badan ciidamada Lebanon saameyna ku leh wax kasta oo dadka Lebanon sida bixinta caafimaadka waxbarashada iyo adeegyada bulshada Hassan Nasrallah ayaa dhashay 1960-kii waxaana uu ku koray xaafadaha Brojamudi ee bariga Beirut halkaas uu aabihiis Cabdikariim uu ka shaqeyn jiray khudaarta yaryar markiisii ugu horreysay Nasrallah wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaq loo yaqaanay Amaal kadib markii Lebanon ay ku degtay dagaal sokeeye 1975-tii kadib muddo yar oo ku sugnaa magaalada Najaf ee dalka Ciraaq waxaana dib ugu soo laabtay dalka Lebanon kooxda cusub ee Islaamiga Amaal waxaa taageero ciidan iyo sidoo kale cudud ay ka helaan ciidamada ilaalada kacaanka Iran ee fadhigooda yahay dooxada Beka waxayna u soo baxday inay tahay kooxda ugu caansan uguna khatarta badan marka la joogo Israel kooxaha ee Shiicada ee dalka Lebanon oo isu beddeli doona Hezbollah
سنه كل سجال بولسيدن يشانتي يسيرس ما لوغو واقي اساس كحزب الله جده دابعان ورقد فران واي كو شيغان مرايك يسدو كلمه غيسفياد ان يين عدو او وين اي سلامكا وحنا كو باقين ان لا ترترو اسرائيل واي شيغان ان قبسن سو دولكم مسلمينتا نصر الله اي كشقين اي سدو غسو دخبخي لها حزب الله مرق اوركن عدوديس او كردي حسن نصر الله اي سنه 1990 اي لبدي نقدي حوغيا غودا حزب الله اسغا 32 سنه جرا كد مركي لو دلي ورد يرادد او هليكوبتر او اسرائيل اي فلسي هوغمي او غوراي اي حزب الله عباس المزاوي كان كي سي غوراي اي حزب الله وخا انو كا ارغدا تلكي اي مسوي يدو ان ريترا غنتا لا او لو غوير روقويك اسرائيل كد بسراكيل كدرسن عيدمد امنيك سفارده اسرائيل اي تركيغا اي لو دلي قرح بابور اي ور اسمي دامنا كد من سفارده اسرائيل اي ارجنتين اي لو قاده ور قرحيا halkaas ay ku dhinteen 29 qof nasar la waxa sidoo kale u hoggaaminayay amarada dagaalka ee ka dhanka Israa'il oo ku dhamaaday ka bixitaanka ciidamada ee Israa'il koonfurta Lubnaan 2000 nasar la wuxuu ku dhawaaqay in Hezbollah gaadhay guushaadii ugu horeysay ee ka gaadho dagaalka Israa'il wuxuuna wacad ku maray inaysan Hezbollah hub ka dhigi doonin ilaa Israa'il laga xoreeyo dhulka ay gumaysanayso 2006 deegaanka ka darsan Hezbollah ayaa war ku qaaday حدود إمام إسرائيل الجميسانيسو يدي كدلين سداد أسكري أو إسرائيلا هلقا لباقا لان لقاف طوباي تازو كنتي دولان ملتيري أو دولكا أو إسرائيل إكو غشو لبنان تيرادة دقالك إسرائيل إيه تقيمي حوكينيكي جيستي كوفرت إيه سيدو كلا دولاتك إيه بيرود إيه حروت أوروك حزب الله هلقا حزب الله إكو دافين إن كبادن أفر كون أو غنطال لا إن كبادن كون إيه بغل يالباطن إيه شن لبنانينا oo badan dad raayida ay ku dhintay dagaalka Saudiya 34 maalmood halka sidoo kale lagu dilay 119 Israa'iliina kuriga iyo xafiiska Nasrallah ee istaba jooga Israa'il waxay ku beegsatay diyaaradda dagaalka balse uu ka badbaaday iyadoo wax dhibaato ay soo gaarin sanadkii 2009kii Nasrallah wuxuu soo saaray barnaamij siyaasadeed oo cusub oo ku doonayo in uu ku iftiimiyo aragtida siyaasadeed ee Hezbollah waxaana meesha ka saartay تراعي جمهورية الإسلامية في إيران لكن هناك أدكيستان قد كادك إكادنكا إسرائيل إيو مرايكك وعنوك عليين إن حزب الله لوك بحين يهي إن هايستان هبكودا إنك سوغر مدى مدى بأيكو باقدا إن هبكا لغا ديو حزب الله جوكيتان كودا كونفورت لبنان أفرد السنو كاد من نصر الله وحكودا واقع إن حزب الله أي جلسة مرحلة عصوب جريتان كيادا إيضا صادرتي تقليه نادا سوريا سيو عاويان حلفة دود إيران قوي تاجر مدحنا سوري بشار أسد سنة كلا بدي يكون يسقالي تمنك غلا سادة غلا اقتدى دير إل منع أي كعيي مظهر دي بلارن أو لقى سور جدي سياسيين تم تدى دير أو لقى دي مسق ماسق يمام الحما نصر الله إيه مركو هرب مجيس إذا ولد عسيه بقية الدبها بينتا لكن هب كده عن كيس إيه سبدلي مرك مظهر دياش أي بلابين إن يدل بدن إن دبها بين بحدا لقى سمايا نظام كسياسة داد سداد أكتوبر todobaad Oktoobar markii degelyahanada iska caabintay Hamas weerar aan hore loo arag ay ku qaadeen Israa'il 8 Oktoobar 2023ka maalintii uu ka dib Hezbollah ayaa bilaabay weerar ka dhanay Israa'il kaas oo isbuu bedelay dagaalka iskoos u dhaxay Hezbollah iyo Israa'il iyadoo Hezbollah ay ku dhawaaqeen in iskormaadka ka dhanka Israa'il uu qayb ka yahay taageerada ay siinayaan shacabka Falastiiniinta ee lagu gumaadayo Gaza khudbad uu jeediyay bisha November ayuu Nasrallah ku sheegay in weerarka Hamas boqolkiiba boqol ay iska lahaayeen degayanada iska caabinta Hamas balse rasaasta u dhaxayso kooxdiisa Israa'il ay tahay mid muhiim ah oo laga hortagayo in Israa'il dhamaan awooddeeda ay ku jeediso dhinaca Gaza iyadoo hubaal tahay in iskormaadyada ee dhinaca Hezbollah ay kula jireen ciidamada gumaysiga ay ka yareysay kooxaha iska caabinta Gaza culayska badan ee militariga maamulka gumaysiga urka Hezbollah ayaa sheegay in qiyaasi 8,000 oo gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'il iyo buuraha Golan tani markii ay bilowdeen iskormaadka Gaza